dadka qaar baa laamigiiba waxay ku ordayaan maryala-aan, qaybna waddooyinkii baa laga xilay oo meel ay ordaan bay la-yihiin. ummaddu waa wada kacsan tahay. sababta loo kacsan yahay iyo waxa loo kacsan yahay, kuwa ooyaya maxay u ooyayaan, maxaa ka ooyinaya? farmaajo dadka uu lacagta siiyey waa kuwee? yab. salaamu llaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub bartana idiga daawanaysaanna, waa lakaa media bro. aad iyo aad ayaad umahadsantiin kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. allah ayaa mahad iska leh. hahey, soo dhowaada sii sheergareeya barnaamijka heesti baa daaran. saadaashu waa guul, waa guul ayaa daaran. ee baan u mahad celinaynaa mahad ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. bal intaa kadib waxaan rabnaa, haddii alla idmo, in aan bal muuqaalo yar oo cajiib ah aan idinla wadaago. inta ka horraysana waxaan leeyahay, bal muuqaalkan marka hore, muuqaalkan aan idinla wadaago. wixi idmo waa ka hadli doonaa muuqaalkan. ila eega ninkan aad arkaysaan, waa nin dhiiqo soo galay oo qaylinaya. wuxuu leeyahay farmaajaa guulaystay, wuu leeyahay banaanbaxan uu magaalada ku qabtay waa safirka qarare ee dowla deegaanka soomaaliya oo ethoobiya. ninkani waa dhiiqaysan yahay, waa ordaya inuu khaafay in kale lama garanayo. farmaajaa guulaystay un buu leeyahay ninkani. waxa weeye ka waa ordaya. halkani waa bulshada safirka qarare oo isku soo baxday. ninkan waa lagu soo kacay oo qaylinaya. halkani waa satarka qararo dala deegaanka soomaalida ethoobiya. ninkani waa dhiiqaysan yahay. ninkani waa ninkani waa subxaana allah casa wajal kaalika. maxaa kugu dhacaya? maxaa kugu dhacaya? ma qaylinaysaa? madaxweynaha kusoo boqolyo madaxweyne soomaaliyeed sagaa doosadraaddeedbaldegaysaadiiqada isu gelisay dhiiqadan maxay tahay? waa ninka keliya madaxweynaha soomaaliyeed. markaa ilaahay farmaajo la-aantiisa waa shar, imataagsa waa khayr. markaa khayrka timi cajiib. dad baa waxay aaminsan yihiin oo social mediaha la fadhiyaan, ololaha meelaha ololaha ma garanaysaa, lacag baa la bixinay. war ninkan hadda dhiiqada galay ma lacag baa la siiyey, oo jooga kilalka meeshii loo yaqaana, ma garanaysa? soomaali galbeed ninkan ka dhex qaylinaya oo dhiiqada iyo biyaha galay oo waa guulaysta leh, dadkan ilaahay baa wata. allihii markii hore watay baa haddana wata. ummaddan waa dad wada noocaasa haye. baa meeshaan fadhiya hadalkana iga yaabiyey wixii dalkaan laga soo maray. ragaan wax ogeyna wax kale iska daaya, wixii hadda la qabtay bay inkirayaan. laakiin horaa loo yidhi qad tunkiru lcaynu dawaa shamsi min ramadin, indhuhu haddii ay daaf qabaan way inkirayaan iftiinka quruxda badan. wayunkiru lfamu tacma lmaai min saqamin, afkan hadduu ku buko oo adiga uu ku xanuunayo carabka. biyaha nolosha loogu talagalay bani aadamku ayaga waxay leeyin iga daa, ileen carabbuku biyo ma liqi kare. brofesor maxamed cumar dalxa waa dadka dalku u baahan yahay, waa dadka dalka leh. brofesor maxamed cumar dalxa, nimaan dalka lahayn dadka qaybina dalka shilin ahaan bay u leeyihiin, dhaqaale dadna dalkay leeyihiin. qofka dalka leh iyo qofka shilinka ku leh dalka, farqiga u dhexeeyaan idiin sheegaya. ninkan xilkiisii baa la dhaafiyey, xildhibaan buu ahaa, waa la dhaafiyey. isagoo xilkiisii la dhaafiyey sida la sheegay oo afkiisa aan ka hayo oo lafta gareen baa dhaafiyey la leeyahay, haddana kuma ay khasbin in uu dalkiisii wadaniyaddiisii inuu ka tanaasulo liajli xil dhaqaale yar iyo dhadhama yaro soo gelaysa iyo xil darti. waxaynu aragnaa nin intaas oo sano dowladda soomaaliya guul sharaf bay leedahay, saasaan qabanay tanaan qabanay leh, maalinkii jagada la weydaariyana oo qof kale lagu bedelana
معارض معارض كوحن نقولي دلك أنا كنت الماما يا مسوق ماسوق بلايو وحلا ما قبنا واكن هدد موريان باهيت أديك أها موريان أديك يسمحني كهذا باهين أديك سالك كود أفسنين برافسور محمد عمر دلها مركا يسوق نين حلاد ما هي وانين دلاد ومواردين دلاد أهوي ما شاء الله تبارك الله إلهي هيس كداي وحي لقبت إنكري وحي لمديهن داد إنده هذا دافيسن قراحة النور كذا دبي أما داد عرب كبوك بيها عبيتان كذا دبي وحال لقبتي وما باهنا شيك شيكيد وحاكليك وفلا لاميق عمر كامرتيت إذا ماذا قلبك سيدة إيه صومالية وحاكو وفلا هداد شقالتهي أكون كاغا أفر إلى وقتنك إيكو قصو دعيسو أدي ورنك ركبتن لوغا غمه الرين مدحوين محا عبد الله فرماج وإيهاي لاميق أوكالاتو هلا الله ديسي مدحوين يا شهر لكن مشهرك إيه عيدنك أي لوغا مهرين بروفيسور محمد عمر دلحا وحان لين هاي شيرو تشوك بل هلكن وحين كسو غدبينا ان كان ما انت صاحب قالي الا هذه انت وانا لله خبيركم متى اجلس انا من الناس الصومالية الى اكو هكذا ما انت قيام حن الى ابو مقاتك انت انه يا غامي دعى دلك انا قياني بري عن الدسم احنا عن الدسم ما لي اول دسم قشن قبك هنجر ولا كنت سامح صاحب بليس اقونكم مالي وحلو يحرب هاي قلعب حيو قد دلك الصومالية مدشن سنة قد حجر بابور تالا سمية وحي مشارك مقات ولالكي بالا سعداء وحنا قبرتها مكا أنا رقي عيد مدى الصومالية سيدي اوه دفر حسينهين ينهي جب قلعب مكا عيبو أحمد آدن حلمان مكا لساراي انت قلبي قد ناكسن سيدا ما عالين تقيامي ديكو مرقات فرنا اوضان ويحي عرب من الوضوقين بليس متحوين انو سعلي إله بايدين كو دارشي متحوين انو سعلي صاحب سوشيال ميديا احبه من ديكو افرين تيدا ياب عجيب عجيب وإلهي قدرتيس داتكن ياك اوهيني يا خصب يا داتكن داتكن يا دبادك اوضا داتكن داتكن يا العقد سيني سؤاشة كليان اسويديني يوي يا داتكن العقد سيني العقد يا لداتك اويا يا حلي بان نظر العقبة لسيا دورتا لدها قفكن لكن كوان يا العقد سيني كون يا يلي سوشيال ميديا إما ذاك أويا يا كون يلي مقعيسة كل واقع مقرن كرو داتك قار قف بو حباك هذا الصينية لا بقى دبا أقوى وين داتك هاد الله أو سوشيال ميديا هاتشوغة أما داتك عضتك وضا لما قلو لابا اللو قيبي يا بف قيب كم إذا qabiyalad ba laga yaaba inay ka hadlsiiso iyo xogaasan dareerta qaybta kale ilaahay ba ka hadliya iyo fikirkooda iyo siday tahay way dadkaas un baan soo gudbinayna halo dilay دم بخير السفر ماجدن معنا هدي او سفر ماجدي الهين ادبا ماركتي وحلو يلي الهوي هيا بدن عام وحبا قلنا ينبا كسور جيدا سعيد عبد الله الدني انو حانا عامسان هاي مدح وين على الالا انو ما انتو مالين جوا بوساس بوين هم كودا قد مغالا بوساس سوايا مغرف حلي اي دو ذا إن حنا عيال كدلك يا سوماليا هذه تبول باتوغلا حربنا مدحوين فرماتي إن مركل الدورة بعدين واحد وقعت نحل دماغنا إن مرمد لا يدين توجن دانو إن مرمد لا يدين توجن دانو
فيلم كاس لا صعده هذا إذا دور محمد عبد الله فرماشو ما شو دوره دمر كله والله يا خدمة نسا قربان شو غرانيو قربان هذا دش كوا حكيني وبربر رد عنه هاي نفرماشو أما يعني وحي ودنك وح أطريه والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وحنا لكم باق وقدر يا حلبان هذا الصوماليات قلها الشعب كان نقوم مثله قارهان كرسي جهوب لوا بقول كوي لواتن عبد الرزاق حسن دوكر وحن قعد سنة يا حلبان هذا الصوماليات جود أهان إن أي ربيتان كشعب كتر شمان وأي دورتان هلك جود هالشعب كصوماليات وشرود ما نتود وحنا نقوم باق يا سي نحريس يو كرتي يا رجال ماله إن عودكوا دوسيان محمد عبد الله فرماشو قارهان كرسي جاني سي قاري مثله عبد الرزاق حسن دوكر وحن قعد سنة يا إنه كرسي نقوم مثله وربيتان غيره نقوم مثله أهلاً وسهلاً السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله وذي السلام يا دمان صومالي ملك استاذ عالم كوغسو قنتهين إن ما أنتو حسكو قسوا بحني أن تاقير دعانو هاي نفرماتشو أما يعني وحي ودنك وح أطريو صومالي دا حلبان تيدر لأنو حانكو عطسانيا أنا مرد هاي قبيل كانك الشي واسما بقران يقفك إمتلو لكن دمان صومالي دا حلبان دا إن أوهي ليان إسبدلك صومالي كدعيو يعني إن أوهي ليان لأن يرضى رفاتسن وملك السعالم كسكتشوغان أو يعني لباتذكو هاي ستو مركو لاي هاي دمانتين أوهي ليا صوماليا خبيل مانت متشوك تشيه كذا وحي مرسا إن ودنك لوهي ليا مركا عدكينا أغو ديقا لعاق وحمت ريسو هراد ودنك أغو قذتين وحي آد قذتين وحبكا ما هاي سان مانتا مركا بليس وإذا برينا نغو لأن يرضى قرباها تشوغن هاي isbeddel ba doonana noogu aynaan madashaan isku dhinimaano soo laabashada isbeddel doonka socda madaxweynaha qaranka maxay abdullahi farmaajo codka shacabka lama qarin karo codka shacabka lama qarin karo lama qarin karo waxaan rajaynaynaa insha Allah bari oo xada 15 May inay noqoto maalin taariikhi ah oo lamida 8 February 2017 ee dad yariisa oo shacabka 499 waa guuxood waxa weyn maxay abdullahi farmaajo soo laabto إن شاء الله ودك هنينا نسجل هين هروي ومصي ودك كرو إن شاء الله واحد رجينا إن برينا النقطة مالين فرح يد مالين دبل دق شعبك أمد الصوماليات نوح ليه هل الديار جروبه هل سكود دياريو إن الدبل دقو بري وآه مالين آدي آد وين إن حل بعنا ذا نول بواحد نوح هري وحفر لا تسع كير نول بق وإن شعبك أمد الصوماليات ذا هل سكود ديو حل بعنا كيس أدير كيس نيكو جودو إنه لحريرو إنه داريو inu runta u sheego u dhamaaynta aakhiraa ku haysta hadii aan maxaa abdullahi farmaajo wadeen maanta waxa wadankan hore u wadi karnaa waa arki jirnay ee maxaa abdullahi farmaajo koor ciidanka mushaar ma qaadin jirin ee wadamada sheeway inuu soo degdegin jireen dalka hore uma socon jirin marka xaqiiqda hadii la isku sheegana wadankan nina maxaa abdullahi farmaajo ahayn shacabka halkaas jooga oo dhan oo qurbe joogna annagu qurbe joogna bari waxaan rajaynayaa intayaduba inaanu noqono haddii maxaa abdullahi farmaajo soo noqdo may waxa lacag qaadanaysaa qaata sida horay u qaadan jirtay u qaata laakiin nimayo qurbaanu qurbaanu wallahi sum wallahi ku dhimanaysaa qurbaan joognaaniyo qurbahaana dadka waxa keenay waa burbur wadankan oo burbur kuugu bixinaa insha Allah waxa rajaynaynaa maxaa abdullahi farmaajo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh awalan horta markaa ugu horeysa waxaan aad ugu mahadcelinayaa wakaaladda wararka ee Afnugaal Media oo soo qaban qaabisay barnaamijkan aad baan ugu mahadcelinayaa marka labaad waxaan baaq u dirayaa dhammaan xildhibaanada ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay dhammaan codkiina ugu heeliya isbeddeldoonka socda waxaan si gaar ah fariin ugu dirayaa xildhibaanka golaha shacabka aniga igu matala ah hob 496 Cabdi Qowdhan Warsame waxaan leeyahay xildhibaanku wuxuu ku soo baxay rabitaanka shacabkiisa waa khasab inuu ka turjumo waxa ay shacabkiisu doonayaan dhammaan shacabka uu Cabdi Qowdhan Warsame matalo waxay doonayaan inuu codkiisa siiyo si sharaf iyo ixtiraam leh isbeddeldoonka socda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad baad mahadsantihiin bismillaahi raxmaan raxiim waxaan halka ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta dal iyo dabadba waxaan nahay taageerayaasha farmaajo meel kasta iskaga wada yimi oo gobol kasta ku jira aan degmo gaar lahayn gobolkaala lahayn ku midaysan Soomaalinimo wada jir
waxaan joognaa wadan qurba ah oo shisheeye waxaan nahay maatooyin hooyooyin caruuro dhalinyaro Soomaaliyeed yaani waalid iyo walaal iyo dhamaan waxaan ka codsanaynaa dhamaan waan ku dhibanahay dhibanaan markaan ka hadlayno ma aha inaan ku dhibanahay shakhsi ahaan waxaan u dhibanahay diin ahaan meel ka xun ma jirto waxaan la joogaa qurba joog heer wadankii aan joognay lagu gubaayo meeshii ugu sareysay quraanka iyo kariimka ahaa waxaan u baahanahay ilmaheennu inuu ku barbaaro diin islaam waxaan u baahanahay anagoo dad waaweyn ah dal dhexdhexaada dad dhalinyaro ah inaan ku raaxaysano dalka dunida ugu qiimaha badan ee ilaahay uu naga abuuray waxaa kaliya oo tilmaantaas ummadda soomaaliyeed wada tusay waa mudana xabiibal malaayiin oo la wada og yahay shacabka baahan waxaan halkan ka dirayaa fariin anoo Janis u helay maanta oona weligay makarafoon qaadanin oona aqoonin wadnaha lagu hadlo makarafoonka haddana waxaan ka hadlayaa wadnaha dhibaatada qurbaha taalla anoo haysta أحسن بلد في الدنيا دلك دوني ده وقومه يمسن وقونا قروح ده بدان وقونا قيمة سن وحان كعد سنية وكبرية ما أرانا يحل ديبانك هيغا نو آنيغا حل ديبانك ستو أو صومالي أوي إمتلا مانتا وحونا يقوم بتلا دين تا إسلامكا وحونا يقوم بدلا دين تا إسلامكا وحونا يقوم بتلا صومالي نيمو ما كدح يو كيغا كليا قبل كيغا نمشيغا يو بليس أم بليس أم بليس دلنيارة الصوماليات بدبادية أنا جوحة أن هاي دلنيارة دي لقى ربي أساعود وأنا نقادنا يدبات داس عروت أيدو لكن قادن ميسو دين تا إسلام كخطر بكتر تا إنا يقبض كي يقو كبحان كوا كبحينا يدين كان يدين ويدين يا وحي أتكو أنتنا والله ما هيسان مانتا محمد عبد الله فرماشو حبيب الملايين doorta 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 oo badbaadiya dalka iyo dadka Brito waa maalin aad u weyn 15ka May waa maalin shacabka Soomaaliyeed meel ay joogan ba ay sugayaan inay Brito dareenkooda weyn oo ay rajaynayaan inuu Brito u rumoobo oo ay doortaan xildhibaanada Soomaali metelaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo runtii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu noqday ninka kaliya ee quluubta shacabka Soomaaliyeed hantay in quluubta shacabka Soomaaliyeed la hantaa wax fudud oo sahlan ma aha insha Allah Brito waxa rajaynayna aniga xildhibaanada sida gaarka ah ee imatala degmada Xingalool ee gobolka Saneeg degmada Dhahar ee gobolka Saneeg Heylaan degmada Laasqoray xildhibaan ka soo jeeda degmada Baran xildhibaan ka soo jeeda intaba waxa leeyahay anoo aan magacyadooda soo koobi karin inay Brito Maxamed Cabdullaahi Farmaajo codka ugu shubaan oo ay dareenka shacabka ay ka dhabeeyaan shacabku aad bay baridiin sugayaan insha Allah Brito waxaan filanaynaa farxad weyn guul baan leenahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Soomaaliyeeba wamaasinta bismillaah wa salaatu wa salaamu ala rasuulillaah sallallaahu alayhi wa sallam aad iyo aad baan salaamayaa ummadda muslimiinta meel walba joogaan gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan halkaas ugu nimid maanta taageero aan u muujino madaxweynaha maxamed cabdullaahi farmaajo aanu rajaynayna inuu mar labaad hoggaamiyo shan sano soo socota waddankeena soomaaliya halkan fadhin waxaan uga dirayaa dhammaan xildhibaanada soomaaliyeed ee cusub waxaan leeyahay maxamed cabdullaahi farmaajo waa madaxweynaha inaan xildhibaan ugu helisaan codadkiina maxamed cabdullaahi farmaajo maalinka berriya aad ku cibaadaysataan taaba markaan ka kaalayo waxaan si gaar ah ugu fariinta ugu dirayaa dhammaan xildhibaanada reer SSC waxaan leeyahay codkiina bri ugu hagarbaxa ugu heeliya danta iyo dadka iyo diintiinaba maxamed cabdullaahi farmaajo alla garab marina waxaan rajaynayaa insha allah madaxweynaha waa ducaynaynaa waxaan rajaynaynaa inuu ilaahay xilka ku asturo oo ugu guuleeyo shan sano oo barwaaqaa inuu dalku galana waan rajaynaynaa ummadda soomaaliyeed meel walba joogtana waxaan leeyahay ilaahay doorasho ay qabtaa aynu ugu dhammeeyo aad iyo aad baan idin salaamayaa anoo xamse cabsaaq caliya madaxweyne farmaajo wuxuu noqday madaxweynaha keliya xitaa suurish ku taageersan yihiin aad baan idin salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat magacaygu waa khadar xasan geedi waxaan matalaa hadda xisbiga la dhaasho shoolta bankarti ee magaalada Yatabori anoo codkayga halkan ka gaarsiinayo ummadda soomaaliyeed oo dhan khaasatan xildhibaanta maanta matalaya ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay codkiina u dhiibta farmaajo anigoo ku hadlayo xisbiga shoolka bankarti ee Suudaan taxi mike waa na sentin
السلام عليكم. السلام عليكم وحنا سلام يا برشدة الصوماليات ملك استأي كنا شهي ودك أشوف يا ودك دبدي سبع عاد بانذي وده السلام يا ما أنت عاد بنوتش بيسن هاي عاد بانو يعني قلنا هاي ضد لبنيارة ملك استنا ودك يجي هو يو ودك أنوتشوف نبع لبنيارة بل ما تدري مينه وحنا ما أنت باق ودريا وعدك يا سار ربع إن شاء الله إنه جارو وإلهي وحن بري عدك عن دريا ما أنت إنه فايدة ونقضه ضدك الصوماليات دون أي ودن كود هو يو إسبدل أي كنا على ضان وحكة فايدة لأن يرى يو ضدك الصوماليات بع دل يدبد بق إن وح ما أنت قعد سنة يا ما أنت دورش كده عيسى بريد ودك الصوماليا إن دورش هذا كده عيسى ولو ده شيء ده إن ضدكنا waxay u jeedaan oo shacabka codka meel ay joogan ba ay u wada jibeysan yihiin madaxweynahooda farmaajo aad baan u wada jibeysanahay een waxtarka wadanka gaarsiiyay baan ku dooranay qabiil kumaan u dooran een wax kale isma naqaano xoolo ma kuma qaadano laakiin wadanka iyagu hooyaan u dhibana u nahay waxaan u dhibana u nahay qurbaan ku abaadnay aruri baan ayaa khatar naga jira quraanka ba horteeda lagu gubay waxaanu rabnaa isbeddel wadankayaga ka yimaada sidaan anagu wadankayaga ugu haajirno si aan uga soo haajirno wadankayaga markaa waxaanu doonayaa inaan haajirno oo aan wadankayaga ku noqono dhibaatooyinka anagu ku soo korna aruurteeda aan ku korin ka waxaan rabaa in xildhibaanadu codkayaga dhageystaan shacabka qiimeeyaan codkooda dhageystaan waayo waxa meesha us yimaadeen waa shacab waxay wadanka u matelayaan waa shacab marka shacabka inay miisaanaan meesha codkooda u badan yahay inay siiyaan maxamed cabdullaahi farmaajo codkooda inay farmaajo siiyaan oo codkooda eegaan oo qiimeeyaan inay qiimeeyaan shacabka aad baan wada salaamayaa anigu waxaan matelayaa maanta aan ka hadlayaa wadanka Sweden aad baan u leenahay farmaajo markale hooyooyinka doonaya markale kuma raxmatullaahi ta'aala wa barakaatu waxaan salaamayaa ummada Soomaaliyeed meel kasta ay kala joogaan waxaan ku salaamayaa salaanta diinta islaamka anigoo kamid ah shacabka Soomaaliyeed ee jooga wadankan Sweden waxaan leeyahay xildhibaanow hadal ma badinaya hadal hore loo soo dhameeyay xildhibaanow haddaydaan dooran farmaajo oo idaan dadka jacaylkiisa raacin oo idaan dowladda maxaan ku leh askarta qaadanin aan aydaan jacaylkooda qaadan oo idaan nolosha dad iyo maxaan ku leh dal iyo dadba noloshooda aydaan badbaadin waxaad ogaataan xildhibaanow in mirmid laydin toogan doono filinkaasina socdo haddaydaan dooran maxamed cabdullaahi farmaajo nolosha haddaydaan dadka nolosha dadka dooran nolosha askarta dooran nolosha dalka dooran ogaada inaydaan dib u cunin inaydaan cunin walla inaydaan cunaynin run baan idiin sheegayaa wadankii anigoon joogin fiiro walba waan la socdaa haddaydaan dooran 15-ka oo axada haddaydaan dooran waxaad ogaataan inaynan idinka noolaanayn inaydaan taluursanaysaana cunayn ku tala gala ha la doorto maxamed cabdullaahi farmaajo ha la doorto haddaydaan dooranna iska jira kala soo imaayo xildhibaanada 329 iyo intaas ma kala soocaya gabigiinaba ha la doorto waxaanu leenahay naf aan maxamed cabdullaahi ahayn ma haysano haddaanu dulka joogaanu dalada joogno iyo haddaanu dalkii la joogaba ma haysano niman maxamed cabdullaahi farmaajo ahayn mana dalan doono mana naqabsan doono biidnillaahi kariim waxaanu leenahay naftiina badbaadiyo xildhibaanada sharafta leh salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu inaydaan dib u cunin inaydaan cunin walla inaydaan cunaynin run baan idiin sheegayaa wadankii anigoon joogin fiiro walba waan la socdaa haddaydaan dooran 15-ka oo axada haddaydaan dooran waxaad ogaataan inaynan idinka noolaanayn inaydaan taluursanaysaana cunayn ku tala gala ha la doorto maxamed cabdullaahi farmaajo ha la doorto haddaydaan dooranna iska jira kala soo imaayo xildhibaanada 329 iyo intaas ma kala soocaya gabigiinaba ha la doorto waxaanu leenahay naf aan maxamed cabdullaahi ahayn ma haysano haddaanu dulka joogaanu dalada joogno iyo haddaanu dalkii la joogaba ma haysano niman maxamed cabdullaahi farmaajo ahayn mana dhalan doono mana naqabsan doono
بإذن الله كريم وحانو لي نفتينا بدالي حل دبانا شرفت له. سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحن هنا عيال كذلك يا سوماليا هذه تبربة تقولا حربنا مدحوينا فرماتينا مركل الدورة بعدين واحد وقعت نحل دماغناه إن مرمد لا يدين توجن دانه وإن مرمد لا يدين توجن دانه أفلين كاسنا صعدوا هذا إذا الدورة محمد عبد الله فرماتو ما تشي دورة دمركل والله يا خدمة نسا قربان شغلاني وقربان هذا دسك وحكيني و بربر رد عنه هاي نفرماتشو أما يعني وحي ودنك وح أطريه والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وحنا لكم باقو قدر يا حلي بانا الصوماليات قلها الشعب كانوا قمت له قارهان كرسي قهب لو بقول كوي لباتن عبد الرساق حسن دوكر وحن قعد سنة يا حلي بانا الصوماليات قود أهان إن أي ربيتان كشعب كتر جمان وأي دورتان هلك قوح الشعب كصوماليات وشرود مانتود وحان ugu baaqayaa si naxariis iyo karti iyo raganimo leh inay codkooda u siiyaan maxamed abdullahi farmaajo gaar ahaan kursiga aniga si gaar ah ii matala cabdisaq xasan dhokir waxaan ka codsanayaa inuu kursiga lagu matalo oo rabitaanka iyagu ku matalo aadan nasato salaam iyo salaam aleykum raxmatullahi barakaat bismillaah wa salaam ya dhamaan soomaali meel kasta oo caalamka uga sugan tihiin aan maanta wax kugu soo baxnay taageerada aanu hayna farmaajo ama yaani wixii wadanka wax u tarayo Soomaalida xilibaanteeda dhan waxaan ka codsanayaa aniga dhahay qabiilka aan ka dhashay hoos maba garanayo qofka imatalo laakiin dhamaan Soomaalida xilibaanadooda inay u heeliyaan isbeddelka Soomaaliya ka dhacayo in u heeliyaan dhalinyarada rafaadsan oo meel kasta caalamka iska joogan oo yaani dhibaato ku haysto marka waxa leeyahay dhamaantiin u heeliya Soomaaliya qabiil maanta ma joogto sheekada waxay maraysaa in wadanka loo heeliyo marka codkiina ugu deeqa lacag wax ma tarayso horaad wadanka ugu gadateen wixii aad gadateen waxba kama haysaan maanta marka please waa ida barayna anaga dhalinyarada qurbaha joognahay isbeddel baa doonana noogu waa inaan madashaan isku dhimaano soo laabashada isbeddel doonka socda madaxweynaha qaranka maxay abdullahi farmaajo codka shacabka lama qarin karo lama qarin karo waxaan rajaynaynaa insha Allah bari oo xada شان تبارك مي إن النقطة مالين تاريخي والله ملا سديد فبراير اللي هو يكون أنت دبي تبارك إن دادي ريسة وشعبك بقولك بس جاش نستقال وجو حد وحوى إنه محمد عبد الله فرماش سوى الله فتو إن شاء الله وده كان لنا نستقال هاي إنه هروي مصي وده كرو إن شاء الله واحد كان إنه برين النقطة مالين فرح يد مالين دبل دق شعبك وما ده سوماليا ده واحد ليه هل الديار جروبه هل سكود ياريو إن الدبل دق بري وأه مالين آدي آد وين een xilibanada nin walba waxay noo haray wax 24 saac ka yar nin walba oo een shacabka umada Soomaaliyeed ha isku dayo xilibankiisa adeerkiisa ninka ugu dhow inuu la xiriiro inuu dhaariyo inuu runta u sheego u dhamaaynta aakhiraa ku haysta hadii aan maxaa Cabdullaahi Farmaajo wadeen maanta waxa wadankan hore u wadi karnaa waa arki jirnay een maxaa Cabdullaahi Farmaajo koor ciidanka mushaar ma qaadin jirin een wadamada sheeyay inuu soo degdegi jireen dalku hore uma socon jirin marka xaqiiqda hadii la isku sheegano wadankan nina maxaa Cabdullaahi Farmaajo ahayn shacabka halkaas jooga oo dhalo anoo qurbe joogna beri waxa rajaynaya intayaduba inaanu noqono hadii maxaa Cabdullaahi Farmaajo soo noqdo may waxa lacag qaadanaysa qaata sida horay u qaadan jirtan u qaata laakiin nimayo qurbaanu qurbaanu wallahi sum wallahi ku dhimanaysa qurbaan joognaaniyo qurbahaana dadka waxa keenay waa burbur wadankan wuxuu burbur ku uga baxayna insha Allah waxa rajaynayna maxaa Cabdullaahi Farmaajo assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu awalan horta marka ugu horeysa waxaan aad ugu mahadcelinayaa wakaaladda wararka ee Afnugaal Media oo soo qaban qaabisay barnaamijkan aad baan ugu mahadcelinayaa marka labaad waxaan baaq u dirayaa dhammaan xildhibaanada umada Soomaaliyeed waxaan leeyahay dhammaan codkiina ugu heeliya isbeddeldoonka socda waxaan si gaar ah fariin ugu dirayaa xildhibaanka golaha shacabka aniga igu matala ah hob 196 Cabdi Qowdhan Warsame
waxaan leeyahay xildhibaanku wuxuu ku soo baxay rabitaanka shacabkiisa, waa khasab inuu ka turjumo waxa ay shacabkiisu doonayaan. Dhammaan shacabka uu cabdi qowdhan warsame matalo waxay doonayaan inuu codkiisa siiyo si sharaf iyo ixtiraam leh isbeddeldoonka socda maxamed cabdilaahi farmaajo. aad baad mahadsantihiin. doorashada madaxweynaha soomaaliya ayaa waxay nagu soo beegan tahay maalinka axadda 15-ka may. yaad u taageeraysaa amase yaad rajaynaysaa inuu ku soo baxo madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya? insha allah maray madaxweynaha maxamed farmaajo baan maray rajaynaya insha allah. baarlamaanka maxaad farin u reebaysaa? ilaa baarlamaanka ayaa wax dooranaya baarlamaanka maray aadamidow iyadoo isgaroodaana inan badan aan shaqayni hahalgami insha allah maray koonfur galbeed yaa kajeedde soomaali ka doorati maanta maray qabiil yoonay manaadaa ka doorati male soomaali weynaa ka doorati soomaali weyna maray geega maray dal iyo dibada lakii daawadaaya unumay garabnay siyaasad maray farmaayinteeda nagdo maray wadankeeda ka nagdo wax qobashadiisa la fiiriye lan halgamiyeete maray aadamidow maray in badan aadla halgen isgorodaana insha allah maray makinka doayna may garabnay siyaasa shacabkan hadda maray boosaaso ka suuq aad argaayta aad ka daawadaayaan ununa daawadaayta may ka dhowaayasa maray farmaayinteeda dooratadaawudow ku soo dhowow maga maxamed jaamac maxamuud maalinka axadda 15-ka may waxay nagu soo wajahan doorashada madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya. adigu yaad taageeraysaa amase yaad u rajaynaysaa inuu maaragtay doorashada madaxweyne lagu doorto? waan taageerayaa maxamed cabdillaahi farmaajo mar labaad iyo mar saddexaad baan soo noqdo baan leeyahay. fariin maxaad baarlamaanka soomaaliya u reebaysaa? baarlamaanka waxaan leeyahay ilaahay ka baqa ninkii dalka dadka wanaagsan u soo celiya maan leeyahy maxamed cabdillaahi farmaajo. baaq maxaad u diraysaa adigoo baaqa siyaasiyiinta iyo dhammaan musharaxiinta u kala diraya? waxaan u dirayaa muxuu ahaa meel kasta ay joogan waxaan leeyahay maxamed cabdillaahi farmaajo ka soo celiya. bismillaahi raxmaan raxiim ilaahay baa mahad iska leh allah subxaanahu wa tacaalka mahad u sugnaatay isugu keen keenay halkan. magacayga waxaa la dhahaa siraad abshir guure. maamo siraaday maalinka axadda 15-ka may ku beegan waxay nagu soo wajahan doorashada madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya, yaad taageeraysaa amase yaad u rajaynaysaa inuu maaragtay madaxweynaha dowladda? siraad abshir guura oo ku nool gobolka buntland magaalada boosaaso ilaha dhaqaalaha anoo ku nool waxaan taageerayaa ilaahay ninkuu doortay maxamed cabdullaahi farmaajaan taageerayaa. maxaa cabdullaahi farmaajo siradaa laga yeeriyey? maxaa cabdullaahi farmaajo waxa weeye waa siciim noo dhaartay dalkii iyo dalkii iyo dadkii hantiyey. baarlamaanka soomaaliya fartiin baan u dirayaa, waan baryayaa, alla ka cabsado horta marka hore ninkaas iyo bahalada kala celiye, ninkaa iyo bahalada soo erdaya noo cunaya naga celiyo badahayaga iyo gurahayaga iyo dalkayaga dhammaayaga u soco beerka nagala baxaya. doorta maxamed cabdullaahi farmaajo waa doorayay, waa doorayay, waa doorayay, waa doorayay. bismillahirrahmaanirrahim. magacaygu waa muuse maxamed muuse. halka waxaa ka salaamanaya dhammaan ummadda muslimiinka meel kasta joogto. magacaygu waa muuse maxamed muuse, waa ku dhowahay barnaamijka shabeelle TV. maxamed muusow, doorashada federaalka madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya ayaa nagu soo wajahan 15-ka may, yaad u rajaynaysaa inuu maaragtay madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya loo doorto? bismillahirrahmaanirrahim. waxaan u rajaynayaa madaxweynihii hore oo hawsha waday oo muddada 4 sano oo lasoo dhaafay waday maxamed cabdillaahi farmaajo, waa u sababeynaya weliba. sababta waxa weeye, soomaaliya haddaynu nahay waqtiga doorashada madaxweynuhu hayo waa waqti ku yar, 4 sano waa ku yar tahay. marka waxaan oran lahaa farmaajo insha allahu ha looga dhigo 8 sano oo dambe inuu sii wado waddanka si waddanku barwaaqo u gaaro. musharaxiinta kale waxaan oran lahaa niyow, maanta waqtigiinni ma aha, farmaajo meel fiican waddanka marsiinaye hawshiisa ka sii qabeynin, ha noqoto hawl dhammaystirane u tanaasula. fariin maxaad u diraysaa baarlamaanka dowladda federaalka soomaaliya? baarlamaanka waxaan u dirayaa dhammaan baarlamaanka magaalada booso 16 xildhibaan ku matelayay si toosa inay waddanka uga shaqeeyaan horumarkiisa, taageeraana madaxweynaha dalka, madaxweynaha mustaqbalka mise maxamed cabdillaahi farmaajo. inta ayaan ku dhiirigelinayaa baarlamaanka dalka. aad baa u mahadsantaa. maymuun cabdiraxmaan maxamed ibraahim baalda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. waxaan jeclahay farmaajo, aan jecelahay insha allah khayr ilaahay nagu soo celiyo insha allah. waa u ducaynay faatixa baan ugu daraynaa insha allah inaad dalkeena iyo diinteena fiican fa allah noogu dhigo insha allah, allah noo soo celiyo. walaal waan dhowahay. magacaygu waa cabdicais salaman cali baa la yirahdaa. waxaan ku noolahay gobolka bari.
وان سودا وين يا بوجاجن يا صاحب دارم با محمد شنو يتوقع كمي أكو بيجن مال الأحد واحد نقصه بيجن دور الشغل مدحوينها دولة الفدرال الصومالية يا تاجر سام سيد الجين سائنو مدحوينها دولة الفدرال الصومالية الله دكتور أنا السؤال هذا هذا مهمة أنا أقول شنو يتوقع بشه ومال الأدوين أو السجية الحمد لله رب العالمين تها شنو يتوقع بشه دنتها يعني أقول كيف فائدة السنة يا أنا على هذا وحن فكرت هذا كان أول سنة يا محمد عبد الله يفرماش محمد مستقبلك هوري ومحوين حسن شيخ محمد وحن كهينا غبيه نكيرا بعد ما يسترى ماركا غبيه سوت على هينا بعد ما يسترى ما لنا أفرت سنة سوس عطنا نقول هي عطكينا يعني سنة أنا وعشرة أنا وسين معنا ده يعني ماركا فرين محل دريسا برلمان كدولة فدرال الصومالية برلمان كفدرال الصومالية وحنا نروح في فرين قدريا حلمان هذا شرفت له حلمان يال وحد حكيتي وعطك عطك عند قصوب بعدين عطك سيد أنا قانو نسيني نقول سيا نقول هيلي محمد عبد الله فرماشو سيد الكل نهر مرو قارو دبعتنا أنا نقول بحنا ده محمد وفرين قار هذا يقول قدريا لحد تمك حلمان اللي قدرتي ده يعني ده بطلان قار هم قال هذا بوساسو iyagu waxa ay matalan shacab korreer boosaaso iyo gobolka bari dhamaato iyaga si gaar ah maxaad fariin ugu diraysaa si gaar ah waxaan fariin ugu dirayaa xilibanayaal anaga nimo tashaan codkayaga anaga idin seenay waxaan idin leenahay codkayaga san idin seenay noogu siiya nooguna heeliya anagu hadana shacab korreer boosaaso noona siiya maxamed abdullahi farmaajo aad iyo aad baan u salaamantihiin oo soo dhaweynay aad iyo bogaaga magacayga waxa la yiraahdaa salaad cali muuse ilka case من دجن بوساسان هاي دجن كبوساس كتير سر سيدا أوجد واحد جعل هاي عطك جينا سيو فرماجو سبب ترى واحد تايواني واحتبط إياه واحتل له بلكي يدبد بقى ما له بعد أوجد نجا قبته هو هي مركز سيدا أوجد واحد تاجر سنة حلمان ده يدنا كعد سنينا هنا النوقف تاني هنا النو فرماجو النو دورته سلاطو إن أمو لحية من حلمان أي واحد لو دورتي دجن هذا بطلان جار هان جول كبري سيب مجال هذا بوساسو فرين قارة محل ودرسة حلبانة الجبل كبري لحية تمام وحن ودر يا حلبانة الجبل كبنادر هديه جبل كبري نمن متله نمن متله هديه سيدا أوجد إنا الدورتان فرماجو شكرا الحمد لله بيك يعني وكل المجال بالله محمد عيا هلا محمد غريب عبد الفارح وحن دنيا فين نبدي صار مالي سكوتك تو أما سكوت ما دو أما هر هر مر جادو ما أنت نك هر مر كهني أما نك دنيا نجيبو ديكو أنا ما تغير ثاني نكمل المدن نحن تبغى كنا أوزاس حاجة لايك حينا أنا المدن اللي حدوني اللي فرماجات كقارن هذه هي من بعد كذا الفرماجات اللي صبح عندنا صاحب قال ما قاعد هو هذا حاجة أو كرب الله يرى وحنا كوا ما قال لي هي جني إن جنيو إن مالك أحد دولة فدرالية الصومالية دور شديد أي قبس ومسا مالك أحد يا تاجرسا أما زيادة رجينسا إن ملحوينها دولة فدرالية الصومالية لا دور صاحب قالي وحال يعني وحن وين هاي ونقوله وتجنا هاي نكلي رم ها عبد الله فرماجو إن أني حتى حدا ناسيك لدوره حتى ماذا حنونك ما أنت برسب نك أقل كسر أو كسر إلا دور تي برلمانك معارض ومرك اللي يقولي لو هبيني لو معلومات ماذا حنونك إجلاي مرك دمبو فرماجي ياسيك مرك إسلف ديانا أركي بماذا حنونك إجا بابا أي نك معارض بنو هيستي كو ونك أقل كسر أو كسر إلا دور تي قدوميا عبد حاش هذا مذوق مركل الدورتا أقل كهوس مركل الدورتا يعني وحنو هالشيء إنه معارضي هاي لو هبين إلو مع المدحنون كويجا بابي واي مركل الفديون أركي فرماشو أو إسكوس السبوري يعني فرحة درت هذا إلا يهد وحن أدا أتاجناي وفرحة درت هذا نين كان إدنكم ما هيست إلهي إدنك إدن كين أهن فرين محل أدرس هبار لما كدور دفتر دفترك فرين وحن أدري هدي ما أنت يهين ندد أنا قاتيال هدي يهين dadka kale soo saarayaan hadii dad dalkood hadii dad muwaadiniin dadkood dalkood u daneeyaan ninka loo hanweeyay bay soo saarayaan maxay abdullahi farmaajo waa ku dhawaa magacaygu waa maxamed axmed xamiid waxaan ku magac dheer maxaa carabeyto maxamed carabeyto maalinka axada 15 kamay dowlad waxa nagu soo beegan doorashada madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya adigu yaa taageeraysa ama siyaad jeceshay anu waxa taageeraya madaxweynaha umada Soomaaliyeed shan Soomaaliyeed maxaa abdullahi maxamed farmaajo ba taageeraya anu soo baxay doorashada shan sano ee soo socota Soomaaliya inuu hoggaamiyo fariin noo ayaa u diraysaa baarlamaanka dawladda federaalka fariin waxa u diraya baarlamaanka Soomaaliya inay dadku waxa weeye raygooda iyo matqana waxa weeye iyo jacaylkooda ay ka turjumaan ay doortaan maxaa abdullahi maxamed farmaajo madaxweynaha shan Soomaaliyeed ee Soomaaliya
magaalada boosaaso waad ii arkay ani magacayga jamaal xasan cali baa leeyahay waxaan ku magaalada boosaaso taageeradeedii habeeniy maalin maxamed abdullahi farmaajo diigu raaceeniyo maxamed abdullahi farmaajo rabaane xilmaanada umada soomaaliya waxaan u direyna eeyne farmaajo mar labaad siiyaanu haadee mar labaad iyo mar saddexaadba farmaajo aanu taageersanay farmaajo la siiyaan leenahay magacay waxa dhahaa siciid mahad cismaan ku nool magaalada bari boosaaso maamul goboleedka boosaaso ahaa magaalada boosaaso maalinka axadda dowladda federaalk doorashada dowladda federaalk soomaaliya ayaa qabsanaysa weliba tii madaxweynaha maxaad farin oo u diraysaa musharaxiinta iyo dhammaan maaragtay baarlamaanka qaybahooda kala duwan walaal horta marka horeysa fikirka daan ka hadlo waxaan taageersanahay maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynaha dalka usoo qabtay wax badan usoo qabtay taageerada aan ku taageerana noo muujiyay waayo waxtarka uu noo qabtay baan ku taageersanahay waxaana u dirayaa dhibaanada horta caqabad waxaan ugu noqotay doorashada dadban haddaan doorashada dadban jirin qof iyo cod jidho 300 iyo xoogaa qof maba barineenba yeelkeeda hadda nasiib darro weeye oo waa doorasho dadban 300 iyo xoogaagaasaana soomaali dhan matala oo u soo saari kara madaxweynaha marka waxaan leenahay ilaahay ka baqa noo soo saara madaxweynaha aan dalbannay oo rabno waxaa noogu dhaarateen shacabku wuxuu raalli ku yahay baa noogu dhaarateen aan noo soo saadhaan baan rabnaa maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynaha xaqa oo dalka magacaygu waa yaxyo maxamed cali waxaa ku nool boosaaso yaxyow doorashada madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya ayaa 15-ka may qabsoomaysaa yaa taageeraysaa yaa soo rajaynaysaa in madaxweynaha loo doorto maxamed cabdullaahi farmaajo bari fariin maxaad u diraysaa baarlamaanka dowladda federaalka soomaaliya ee ku matala gobolka bari gaar ahaan anii sheegay inuu farmaajo la doorto ismaaciil cabdullaahi cilmi ku magacda jalaaluddiin maxaa laga bar jalaaluddiinow 15-ka may doorashada federaalka soomaaliya ee madaxweynaha baa qabsoomaysaa adigu yaa taageeraysaa yaa sa rajaynaysaa in madaxweynaha loo doorto horta waxaan taageerayaa maxamed cabdullaahi farmaajo ninkaasaan taageerayaa in mar kale loo doorto farriin maxaad u diraysaa baarlamaanka dowladda federaalka soomaaliya horta haddaan anagu soomaali nahnay horta madaxweyne daacad iyo qof daacad oo waddanka dhisaya anaga horta ma jeclin laakiin haddeer mataqaanaa dee dadku waa isbedelay sida hore maaha qof baan dhiib aa u dilaacay marka waxaa leenahay anaga maxamed cabdullaahi farmaajo mar labaad inuu dalka kusoo noqdo baarlamaankuna ay doortaan halkaasay dantinu ku jidhaa waa ku bilaabay magacaa cabdicasiis maxamed musaaleh cabdicasiisow doorashada madaxweynaha baa maalinka axadda a qabsoomaysaa yaad u rajaynaysaa in madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya bismillahi raxmaan raxiim marka arrintaa fikraddeeda ka dhiibto horta kii khayr qaba inuu dalka usoo baxo waa rajaynaynaa si gaara yaad u rajaynaysaa in madaxweyne loo doorto adigoo shaksiyadaadagaarkaaeeda ka hadlo ishu waxa la birta iyada aragta soomaaliya ruma mahda ishu birta iyada aragta de madaxweyne 4 sano dalka hayay anagu waxaanu aragnay farmaajo dowladda soomaaliya aan soo oran karno waxbaa laga dareemi karaa waxaan aragnay farmaajo fariin gaara maxaad u diraysaa baarlamaanka dowladda federaalka soomaaliya baarlamaanka waxaa leeyahay baarlamaanku waa maaha baarlamaan meesha ka yimi waa isba baarlamaan dalka ka yimi oo dadka ka yimi gobollada ka yimi oo dad matala waxaan rajaynayaa baarlamaanka inaanu noqon dad oromo ah oo meel beelfog laga keeday waa inay og yihiin dalka inay matalaan dadka matalaanin oo daacad iyo xalaalnimo wax ku doortaani doorashada federaalka soomaaliya maalinka axadda ayay qabsoomaysaa doorashada madaxweynaha yaad taageeraysaa adigu inaad loo doorto madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdullahi farmaajo taageere mar kasta iyo mar hadaa nool ay haddaa dhintaba maxaa cabdullahi farmaajo intaba madaxweynaha taageeraysaa fariin yaad u diraysaa marka halkan uga diraysaa musharaxada waxaan leeyahay say garayaday baasha maxaas le taagintiin baarlamaanka dowladda federaalka soomaaliya fariin noocay ayaa u diraysaa mar kasta waxaa leeyay maxaa cabdullahi farmaajo maxaa cabdullahi farmaajo u doorto wax kale miyaa jira qof kale ma jira in lala doorto bismillahi ramaan raxiim magacay shucayb maxamed nuur weeye oo ku sugan magaalada boosaaso caasimada ganacsiga puntland shucaybow doorashada ee madaxweynaha 15-ka may ayay qabsoomaysaa maalinka axadda yaad taageeraysaa ama siyaad isleedahay wuu ku soo bixi doonaa doorashada madaxweynaha walaal horta waa fiican tihiin maasha allah idin mahad celinayaa waraysigaa qaadaysaana dadka aragtidooda ka dhiibanayaan ciddaan taageersanahay de ummadda oo dhan waa la iska garanaya cidday taageersan tahay madaxweynaha sharafta leh maxamed cabdullahi farmaajo oo ummadda shacabka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan taageersan yihiin marka isagaana taageersannahay dee waddanku wuxuu qabtayna waa laisla yaqaana sakhiir iyo kabiirba de waxoogaa meelo kale laga hagaayo mooye dadka oo dhan waxay wada taageersan maxamed cabdullahi farmaajo fariin maxaad u marinaysaa hawada baarlamaanka dowladda federaalka soomaaliya baarlamaanka sharafta leh waxaan ka codsanayaa
برنامج شرف تلا واحد قاعد صنيع عدك وهذا أنا يجوه هيليان ربيتان كشعب كصوماليات مالك سؤال صغير يو كبير أي ربان أميرك أمد الصوماليات محمد عبد الله فرماجو إنه مر لبات صون نقضه مر لبات هذا الله سوء لسان مر كلام ما بهنين سقاب حيسن طونا دورشد ما والله بهنو برنامج دورشد أتبنى قف يعد بين غني سوي حد كذا بيجا مركو حرنا مر كليه أنا نسوع لسان مر كليه شعب الصومالي تحقليه يبي دباتي كود عنا مركو حد كان سنة أنا أتينا نوع عويسان ومدح بينها الجمهورية مدانة محمد عبد الله فرماجو كوع عويسان وأنا نجنا إذا كنت تغيرين يعني سدد عفمت كيني يا مكرنا يسوي يا أولادي نيو يو تحقل سنة الحوار إذا كود عنا ويلذا يو ما مينك يو عيال كهبني مال تاجنا لمحمد عبد الله فرماجو ما تغيرتنا هلا كنت تحقلين انت وعدكين وقهلي محمد الله فرماج انت اصلا برا ما كان فرينتا ومريني بسم الله الرحمن الرحيم واحد الاولى لداود عبد الكريم عمر كنا المقاذة بوساسو وحال ربعين انكاها اللو دور الشدان هادا حصل الله بضانا ولقو دورنا يو مدحويني سوماليا مركا حلبانا دا شرفت له وقيمها يقايها مضان وحال رولان لها انا ينو دورتان محمد عبد الله فرماج ويوانين دالك يددك وحوقيا لا وداع عده ساسا ورلا إن واحد دور شدي إن ملحوينها عشان يتوان كمي إن لقب صايا با قبصو ميسا إن يدور رجينيسا إن ملحويني لو دورتو مرلا بعد وحان ورلا لها ملحوينها هاد حلكا كدقي مرلا بعدها لو دورتو وآه محمد عبد الله فرماجو دادكو عايشي يعني سعيد عبد الله دني لكن وحان ليه هاي سعيد عبد الله دني دالك وحكومية ليه دورتا فرماجو قول واي هاي وأرجنا دتكو سيدا يوفل علينيان أرنتن لكن واحد السجابة وبريتو هذه إلى هاي إدمو إيوه حلبانا الصوماليات سيدا أيالات هاوشني وهاول عدونتا وحين أقول عيسى سيدي الله سبحانه وتعالى وقدري هذه لو قدري وحن حسوستا حسن شيخ محمود مدحوينه إن شرفت له مدحوينه إني هره دولة الصومالية مركي لدورني وحيقوه الرئيسي مجي عيسى حسن شيخ محمود مركي ماشى لقلها هري أمم مقلين أمنا أرق وحلا جي أبا من نوع عاسه إن إلهي أقري وأصابه وحكلا تناهيس كهلانا أي هذا الله يا وحلا جي أبا رجع أقعد عدول الشيخي فرماج شيخ شريف حسن شيخ محمود حسن علي خير مقرانا يسديني داد كاس ميدون انو صبح او بنانكا او يمادو ايال غيابا الهي ننكو او قري ايا مركا كووات كصبحي وحلايا مركا مروال بوحلاي نقربا قفكي الهي انو دورو انو كصبرنو الهي قلبك الصوماليات ادى او بدين هاي وو اركا داد كان الهي مخصبين معناها داد كان ايقو شيلين ما خصبين وحكلنا ما خصبين إلهي بعدتك قفك أي أبدين هنا فرماتا إلهي بس أخص بي قلبي هذا إن إلهي أوديس ويدعي كرتا العقبة قادشوا برمان كرتا هلك الوي قنا وحوي العقبة قاتان قفك يدونان بين أعوديان سببته أماش أمرك يقلان قف ما قلنا يساي لدة بتاعن دوري بين أضاونا يا مشرو يسقي إلهي سوي مركا بارلمانكو دينا عاي عدك او عدايان صدح بقول مركي لايسكو دروا صدح بقول لباطن اي السقال حلبان ميشاس عدة اي كرة عدا قوشو هدي الهي ادمو ويدينيهين عدي كمان مقنع ايا هدي الهي ادمو لأغان دونا الهي وحان كرجين ان ان الهي سيخير نوغو صدامي مقالة مقدشو عاو وبندو قفصو عنا يا مجلو حلبان نظو وحي لشيغي يا برنامج يا اي كتحدريان يضا اولا ربا ان لكان ترالو يا سوغلي يا تندادا يانس سوغلي انت سمك سوغبقيني وحي نكتغي يا سلام الله عليكم ورحمة وبركاته نوري كولانتات.